سند كوا اللي بكون يكو سومالي لأن وحي قالت هنانك حسبي هذا بدن يدو اللي هيرجلين يا هنانك ديمقراطية شعب كسومالي لأن وحي فساد وهلان إنه يكل الدور تان وروسيا سدد يسوسو تاجا إنه نقطة حسبيو وحنا كسب حي سد حسبي قرن سد حدي حسبي وجوه الرجال سومالي لأن دور شو ينكي دي سند كلا بدي كوني يلا بدي وحي هايين أعد أذوبية كل مية لما فكر ضد بلا سقبت صدح يعني لقب ذن يشن هلا جالسيو تان افتيد وعهدون دي خبرة لغا كورسة دي دولده السيوال كاها اللحظة كلية الغدنية ساقالكي إني حساب بحركة قوصة دي ورير ولي بحسب السميس دي ديمقراطيون اتوان خوري سنتو ودي حساب تبضطو وحفرنا شعبكي وفرنية ودن تيبا اللو ميسا مركا يدو الله بالا سوافجيني المحاين ويالا طلابة دي إميكا dad badan waa arkayaan inaanay saxayn waaga laakiin sidee wax dhaama la waayay ayaa dastuurka lagu qoray xisaabtu inta aan noqoto doorashooyin kala duwan ayaa xisbiyadaasi ku tartameen iyadoo ugu dambeeyna sanadkii 2012 ka xukuumadii Soomaaliland ay u hoggaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ay ku guuleysatay inay dib u furto ururada siyaasadda khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay xisbiga uu cuday iyadoo garab ballaaran uu hoggaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cura ayna ka mid ahaayeen mas'uuliyiin culus ay ku dhawaaqeen garab gaar ah isla markaasina ay sameysteen urur siyaasadeedka wadani 15 urur siyaasadeed ayaa isu soo diiwaan geliyay inay u tartamaan inay xisbiga noqdaan dib u furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland qiimeyn la sameeyay kadib madax taabasho waxaa ku soo baxay 6 urur siyaasadeed oo wadani uu ka mid ahaa xisbiga wadani haatan waxa uu dabaal degayaa 10 sano guuradiisii ka soo wareegtay markii la aasaasay runtii beriga aan dhex aasaasinay ururka waxa la soo gaaray xilligii la furi lahaa ururada ee sharciga ogolaanaya in la furo urur siyaasi ah taasi waxa ay fursad soo martay waxaanu arkaynay in loo baahan yahay in siyaasadda Soomaaliland urur lagu soo kordhiyo oo falkin lagu soo kordhiyo oo dad dhalinyaro iyo haweenba leh oo siyaasadda mustaqbalka heegsada lagu soo kordhiyo oo fursadahaana la siiyo waxa kale jirtay waxaan ka tirsanaa markaa xisbiga wacid oo isna markaa 10 jirsaday waxaanu ama waxaan markaa isla garanay wixii la aasaasiyay in guddoomiyaha koowaad oo ahaa Engineer Faisal oo laba teeran oo 10 sanadood ah xisbiga guddoomiyaha ka ahaado musharaxna ka ahaado Faisal Xuseen Jaraystay mar saddexaadna oo ka sii noqday guddoomiye iyo musharaxba marka xayiga kuma nahaayeen anagu warkiini maadaama laba fursado la siiyey marka waxaan arkaynay in xisbiyadu u baahan yihiin hoggaankoodu mar walba inaanu mudan dhaafin waxaan arkaynay in dhalinyarada iyo dadka kale ee ham kale ba inay u tartamaan siyaasadda fursadna la siiyo taas anigu weynayd sababta aan aasaasnay horta maalintii ay noogu darreen waxay ahayd maalintii aan cud kale jabtay maxkamadda la isla tagay la yidhi dabadii isula baxa anagoo isku dhacnay baa dabadii isula baxa intaanan kadinka ka bixin ayaanu dub eegday qoladeedii ka jabtay waxaanu aragnay haddaanu suuqa ku sii wada hadalno in khasaare weyni aan ugu dhici doono halkaas aanu go'aan ku qaaday inaan xisbiga Faisal u deynin oo aanan waxba ku sii qabqabsanay bartii markii la baxayay ayuu madaxda xisbiga qoladan ka go'day cerriyay kamid yihiin aniguna ka mid ahaa ayay halkii ka qudbadeen Faisal xisbigiisii waan u fasaxnay dabadeedna annagoo maran baan meeshii soo tagnay waxba ahayn farag ku hayn xisbigeena ninkii baan u deynay aniga cidlaan soo tagnay maalmahaas waxay noogu daray ayaamihii ay ugu qadhaadhayd xisbiga wax soo mara xisbigeen maanta jira halkuu ka bilaabay halkaas ahayd hamiga in waddanku aanu ka maarmin siyaasadda adduunka socoto inuu yeesho xisbiyo oo dimuqraasiya oo ka baxo qaaradda Afrika inta badan ay ahayd dee military iyo xukun military iyo waxyaalahaas marka dhiirigelintu waxay ahayd ee ugu weynay saameynaya dalka
إن له حلو حزبية ديمقراطية أو جانجو هي سياسة دلكا ونهار سيادة هرمر رقالة هي بلشو هي دين عكسها. أنا جروب أهل لحية صدنا يا نهين. إيه كستو دمر كي يقانو يرين أي رجل بدناين لحية صدنا كي يجوا حنا قطعي إن أنا حلو ميل عن أنا سوون نمادنا ميل جو كلا تلاقاتو لو سيدي دمر كا بيس كي حسب جا أنا وسمين لحين أيان وسمينين. marka laba meelood ayaan ku sameyn jiray laba guri guri wuxuu aha guri ay leedahay ina sheekh Cali Jawhar een guri kale ayaa jiray sanan tigi jiray oo inaan kala lahayd oo marka iyaduna asaasayaasha kamid ahayd een Aashiq Hussein Mareekan yaanu iyaduna gurigeeda tigi jiray ee xisbigana waxaanu wuxuu soo maray jaran jar dheer buu soo maray oo dadaal badal ka dambeeyay wuxuu soo maray khilaafkii wuxuu ka dhashay u cidiyo iyo annaga madaxdii wadani noqotay wuxuu waxa isla gaarnay waad ogeydo ila maxkamada waan ka soo gudubnayo waxa la furay ururadii baa la furay ururadii wuxuu noqday ururkii koowaad ee buuxiyay shuruudihii buu noqday magaca astaanta iyo calanka xisbiga wadani ee haatan ka dhaxaanka bulshada Soomaaliland sidii ayay ku yimaadeen Axmed Xuseen Fagfagaash waxa uu ka mid yahay aasaasiyashii xisbiga wadani waxaana uu sharaxayaa sidii go'aankaasi lagu qaatay markii aanu soo nimid qaraarkan uga gaarnay waxa ahayd dadkii dibadda joogay inaanu ka qayb gelino oo aanu jiraahno waxaanu u baahanahay xisbiga in magacda loo bixiyo astaanno uu yeesho calan uu yeesho dadkii aad baa looga soo qayb galay maalin dhan bay soconaysay fadhigayagii marka waxa dhacday in markii qodobadaas noo soo wada jawaabtaan jawaabtii ka wada helay inaanu halkii debate ka galno dad walba way soo wada direen messages iyo signals iyo waxaan ku sheegaa midabkii calaamadihii ay doonayeen in meesha uu xisbiga lagu qaado sidaa daraaddeed dabeyt waxa dhacday in dadkii wixii meeshii la keenay in debate laga galay dhowr wax bay ahaayeen way farabadnaayeen waxa ugu horreysay horta sida astaanta calanka loo heliyo arrintii astaanta calanka ayaanu dhex galnay waxay socoto mar midab la keeno mar wax la soo dhigo mar dhowr waxoo qaar calamo badan oo kala jaajaala oo dhowr kalara oo u baahan in la isku toltolo calamo kale iyaguna la mid ah oo different colors but similar ay si wada egyihiin isku dhowdhowyihiin aakhirkii midabkan aynu iminka hor dhex fadhinay inoo muuqda orange-ka ayaan halku soo bandhignay midabkaas laba xaalad saddex xaalad baa jiraan oo aniga ugu interest buu iigu lahaa mid waxay ahayd as a pilot hadaan duuliyaha ahaa marka aad airport dhul aan lahayn facility aad ku socotid ama ka facility-ga laegba waxaa jirta wax ku siiya tilmaan meesha dabaysha ka soo dhacayso badanaana diiradu waxay markay degayaan waxay ka hor degaan dabaysha ayay ka hor imanaysay u degaan haddii aadan taaqabadaada xagay ka soo dhacayso u degto awoodda ay leedahay ku riixaysaa inay meeshaba ka saarto xabka moogta calaamadaas aan ku soo noqday marka aad meel fog maraysid midabkeedu waa orange waa midabka aynu dooranay weeye waxaa looga dhigay iyadoo waxaad ka arkaysaa meel fog meel aad iyo aad iyo aad u fog ayaad ka arkaysaa calaamada winsog baa la yidhahdaa airportka ku dhigsantahay koonihiisa kaasaad arkaysaa marka halkaasaad dabeyto ku soo hagaysaa dooradaadii that was number one choice horta taasi mid baa arrimaha aanu ku dooranay aan soo bandhigay markaa taas iyadu waa tii calanka waxaa soo raacday iyadana magacii xisbiga loo bixinayay qof waliba adigu magacyaa la keenay anigu waxaan markaa keenay Somaliland National Party in aanu la baxno argument xoog leh ka dhacday rag baa yidhi ereyga national dadku wuxuu u arkayaa khusuusan dadkan sheegta democratic societieska inay tahay erey shuuciyadii waxaa ku lug leh badanaa national iyo nushalka waxaa isticmaalaa dadkaas aad bay sensitive ugu yihiin hal inaga daayo magacyadii kale dabeyt la wadwaday haddana waxay ka fursan weydoon in isaga la qaato Somaliland National Party marka magacii Somaliland National Party alxamdulilah wuxuu noqday wadani oo dhawaa
مركا ترانسليشن كيس ميسي دوا وداني وي حسبكي وداني غا وي كاسنا يدنا الكاسا اي كسو بخدو لاي راي وحا سوخداي تي سدحات او هايت استانت استانتا 2005 ايان تقدر وعري ان انا نقضو حلدبان رجع حلدبان دا دوني ان نقضان نصيب درو اما نصيب وراك بوي ان وحكا ساهن نقضي ان كوان قوليسن مركا استانتي دوحا هيد شمبرتا غليتك شمبرتا غليتكو وحيابو بودن با ايدونا دادكو لغشيغا او امان كولا دهاي حتى شمبرتا اوغو ادق شمبرو هو دمو شمبرتا اللي دادة ايغل كان وشمبرتا المرايقنكو وما دواتا يدو قديد وانا شمبر ان فيتشيك او دخصة بودن او دلماد وناكسن ومركا دورتا فري اي جايلا او دلماد كيدا عد كيابيسيد مركا أنا قاعد بيلق روح بدناتي، إيمج كيدو، إين ده كهالك كوسوورن، إين عنو شنبرتا قادم كرجعنا أستان، وحي كلامش اللي صوت تكتاجني ولبا، مركي السبور برجع هذا نروح على يقول راعي، إين عنو قادم نو جلايركي. ولا بكون يلا بيا طبعا، مركن وحلو تفحيته ولا لها دور شدة، أورل ولبا وحي صوبن دقيع عدود تاجره وهايستي. وطني وحو فقارا ياشا مقالوينك واوين دقموينك يتولوينك باكو صوبان ديگي عدود آن للودين كرين وحالا قاري دورا شادي بشونا وا نوفمبر ساند كيلاباكون لبيا طبان وطني وحو نوغدي حسبيغا كليا اكو صوباحي دورا شاداس اسلاماركانا آنا هين حسبيا دي هورا او چيري اساقو سيدو كلا نوغدي اروركا حسبي او قد باي دامان اوررادي ترتمي صدح ذا حسبي صوبحي وطني وحو نغضي حسبي كالين تلاباتك غالي ترتنك بشي ديسمبر ساند كيلابوكن لبيو طبان وحا وداني لقدون سيه شهادة ذا حسبي نمو علاها اونا حريستي قدوميه قددا ايا كل واغي نتيجة دا ارورك وداني او قدبي حسبي قارن waa xisbiga loo aqoonsaday wadani 32kii bishii 12aad 2012kii halka ay gudoomiyihii shahaadada halka waxa ka muuqda Hassan Hussein madaxweyne kuxigeenka Maxamed Cali Cali Cabdullaahi oo urcade iyo aniga oo gudoomiyna shahaadada xisbiga ee xisbiga wadani kan waa kan ururka mid ka mid ah sawirradii la qaaday markii uu horeysan u baxnay gobolada لكن الله هو حريصته آدم محمد بن وقف وهو قدوميه مكانه تعال حسب كان نقول قدوميه يوريكم الجركة حسب كان ضربها أفيا شيء الله هو حريصته تعال حسب كان نقول أي بيريودي إنتي لو تشري ورنا ولا ما تعرفي هذا جاي يجيبها الله هو حريصته ده قدوميه كواد نوها حسب كان وطني halkan waa sawirradii qaar la mid ah oo la qaaday xilligaas maalmihii ugu horeeyay aan soo baxno way ahayd yaani gobolada mareynay Allahu Akbar Cabdullaahi Saciid Dheere waa saasayaashii ka mid ahaa gudoomiyihii saddexaad ee ugu horeeyayna ahaa isna ku dhiga ku dhinta shil baabo ragii ugu qiimaha badnaa buu ahaa xisbiga ilaahay jannada ha geeyo مرحوم عبد الشكور بكسر عبد الركوم الشيخ خالد جوهر الله هو نحريستو فوتي قوليس حرنوها اختار كيسا يا حرنوها وانو كشيري تشري وانو كو آساسني عبد الشكور سنشيل باور مكولتي وها فوتي دي مكا مرجيني نينو مضاحة حسبك كمن دولة لكن تي لهي لأمتمي مكا وقيريوه وداني وحسب بوحا هادا وحيا هايد مالين فرحاد يدبال دقوا هاي تاقير اياشا حسبقا وداني ودكو ذر ربا سويشة دا بينو ناي وداني وحنا حي وداني وداني وحتا هاي وداني عينو نقنو وداني وداني وحنا حي وداني وداني وحتا هاي وداني
hogaamiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi curo wuxuu ka sheekeynayaa dareenkooda maalintaas. Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen madasha qiimaha leh iyo munaasibada taariikhiga ah ee aan ku husayno guusha xisbinimo ee xisbiga wadani iyo walgasha xisbiga. Waxaan mahadda kowaad usoo jeedinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinayaa inaan u mahad naqo qof kasta oo muwaadina oo u celiyey xisbiga wadani. Dadaalkii isku dhici aan isku dhacneen Faysal toornay ayaa rag cajiiba joogay meesha, rag fiican baa joogay runtii, oo uu ka mid yahay aadan waqaf oo markaa inkastuuna ururka soo gaadhin laakiin markaa ku jiray Cabdillaahi Siciid Dheeraa joogay, Fagfagaash baa joogay, waxaa joogay muxuu ahaa Muuse Inji baa joogay, waxaa joogay muxuu ahaa Urcaddaa joogay, rag badan baa joogay runtii. Marka raggaasi rag wada ka kana bay ahaayeen oo xisbinimada iyo waayo-aragnimadu ku dheertahay, iyo rag kaloo badan dadaal badan baa la galay runtii. Cirana wuxuu ahaa hogaamiye fiican ayuu ahaa oo salka u dhigay oo xitaa u cid aasaaskeygii, dee ninkii waday u cid buu ahaan jiray. Markan dambena ninkii aanu u dooranay inuu xisbigan hogaamiye buu ahaa, isaga hogaamintiisuna aad iyo aad ayay u fiicnayd. Annagu 10 sannadood hore waayo aragnimo ah oo aanu Faysal la soo shaqaynay ayaanu qabnay. Intayadaasiba in badanoo isku kalsoon baa ku dhex jirtay inay meel wada mari karaan. Xisbiguna meel mar buu baahanyay in had iyo jeeraale go'aamada cusub la isla qaato oo aan la iska hor iman. Waanu filaynay inaanu kasoo baxayno guulaha, waanu filaynay hoggaankii iyo mas-uuliyiintii xisbiga u cid oo isleeyahay 190 nimo ku dhowey waxay door bideen inay ururkan cusub ee wadan iyo la aasaasay ay qayb ka noqdaan, aasaasayaal ka noqdaan, kusoo biiraan. Marka taasi waxay cudurtiisa dad xisbiyahanaa oo 10 sannadood kusoo jiray saaxadda. Marka waxaanu ka soo baxay dhammaan degmooyinka Somaliland, ama number 1 buu ka galay degmo doorashooyinka, ama number 2 buu ka galay. Marka taageero badan oo markiiba dee la curatay awgeed baan isleeyahay waa u suurtagelisay inuu markaa noqdo urur siyaasadeed kaliya ee ku guuleystay inuu soo baxo. Waxaa xusid mudan in badi ururadii ku hadhay doorashadu ay ku soo biireen xisbigii Wadani, iyagoo soo dhaweyn diiran ka helay hoggaanka xisbiga. Xisbiga Wadani waxa uu galay hawlaha dhisidda xisbigaasi iyo sidii sees adag loogu dhigi lahaa, sidii looga qaybgeli lahaa doorashooyinka kala duwan ee Soomaaliland ka qabsoomi doonaa. Shirweyneyaal kala duwan ayuu xisbigu qabsaday. Shirweynihiisii ugu horreeyeyna waxaa lagu doortay hoggaanka xisbiga ee kala duwan, waxaana ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Curo, guddoomiyaha haatan guddoomiye ku meel gaar. Guddoomiye ku meel gaarka ugu horreeyey na hoggaamiyey ilaaha naxariista wuxuu ahaa Axmed, wuxuu ahaa Aadan Mare waqaf buu ahaa. Markii aanu hawsha dhammaynay ay gaadhay in aanu lagu dhawaaqo Wadani oo ahayd 10 October 2011 ayuu markaa ilaaha naxariista marxuumkaasi naga hadhay. Kadibna maalintaasaa lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka Wadani. Intii ka dambeysay isla sanadkaasi ayaa haddana sanadka markuu dhammaaday ayaa haddana waxa la qabtay shirweynihii oo ururkaa la qabtay isna ambassador, labadaba Mansoor bay ka dhaceen, hotel Mansoor Hargeysa ayaa la qabtay. Kaas baa markaa hoggaankii cusbaa oo kasoo baxay oo uu guddoomiye u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo guddoomiye u yahay. Ku-xigeenna uu ahaa Muumin Saadiye ayuu ahaayeen, iyo ragga imikaba joogay, hablaa joogay ayuu ahaayeen.
muddadaas xisbiga wadani uu jiray waxa barbar socday shirweynayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin shirka golaha dhexe iyadoo la qabtay dhowr jeer. Dhanka kale xisbiga wadani waxa uu qabsaday shirar u gaara kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirka dhalinyarada kan haweenka si loo xoojiyo ka qaybgalka siyaasadda. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga wadani heer qaran Ifraax Cumar Xasan waxa uu ogolaaday 189 qof hal qofna diiday inka aanu sayno jirto sidaasay ku ansaxday kuna dhamaatay guddoomiyihii garabka haweenka. Koonsiyanka isafaara inay noqoto guddoomiye kuxigeenka koowaad ee garabka haweenka ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya xisbiga wadani inta ogolay gacanta aan taag. tira la'egyahay soomaalilandba waa xisbiga ugu horeeyey ee shirweyne u qabta haween. Shirweynaha waxaan la noo qabtay 29 maaraj 2015 baa la qabtay, Mansoor baa la noogu qabtay. Waxaan anigu ka ahaa markaa oo la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, inan kala ahayd guddoomiyihii garabka haweenka. Waana shirweynihii ugu horeeyey ee Soomaalilandba la qabto ee haween loo qabto ee lagu doorto xubno haween ah. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii koowaad, guddoomiyihii heer qaran ee haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, xukayihii guud. Xisbiyada maanta jira waa 3 xisbi. Xisbiga ugu awoodda badan ee maanta haweenka inta uu ka siiyey aanay labada xisbiya kalaba ka siinin weeye xisbiga wadani. Aniga kula hadlaya waxaan ahay hoggaanka xisbiga wadani. Hadda 10 years baan ahaa guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga wadani, anigoo qof dumar ah. Wuxuu leeyahay golaha fulinta tiruu ku leeyahay, golaha dhexe tiruu ku leeyahay, isla mar ahaantaana garab u gaarana wuu leeyahay oo haweenku ay leeyihiin. 10 sannadood runtii xisbigu wuxuu saaxadda siyaasadda ku soo koriyey una ogolaaday ka qaybgalka haweenka. Waa xisbiga ugu dhaa ilaa maalintii la aasaasay hoggaankiisa ay haweenka ku jiraan oo gabadh ku jirto. Labada xisbiya kale midna kuma jiro hoggaankooda. Xubinta u sharaxay guddoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamuud Cabdullaahi Cabdi. Korkaaga xubnaha Maxamuud Cabdi ku xoogeeyey korkaaga gacanta. Waa dhalinyar tiro ma baahna, way dejin kartaa waa maadantii. Zainab, Engineer Zainab Ahmed Ali, inda wa qol ya'an ta'atakou. Qol yulihna niya tadawa ergei ofer niya malash niya isyana wa qol ya'an. Dhalinyarada xisbigu xeer ahaan iyo faham ahaanba wuxuu aaminsanaa inay noqdaan garab dhisan oo xisbigu wax ku soo kordhiya. Waxaanu aasaasnay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani oo hadda mar labaadkii hoggaankiisii labaad ay hoggaaminayaan oo ka mid ahaa hoggaankii xilliga 2015 bishii 13-kii dadkii aasaasay ee bugdhiga u ahaa. Markaana xisbigu nagu dhiirigeliyey inaanu noqono garab gaar oo xisbigu wax ku kordhiya dhismihiisa iyo kobociisa. Waxaa ku soo biiray ururka dhalinyaro yaryar oo da'yarayd oo fara badan oo ku koray xisbiga, maantana magac weyn ku leh jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhanta laga wada yaqaano, oo qaarkood ku guuleysteen inay baarlamaanka soo galaan. Xisbigu wuxuu awood u yeeshay inuu kor u soo qaado, fursadna siiyo dadka beelaha la haybsooco, oo runtii dee barkad uu rikoord cusub uriyey sanadkan oo ka warhaysaan. Wuxuu kale ku soo beriyey xisbigu in leadershipka xisbiga aanu noqon qof quri inuu dee keligii haysto oo isbeddelkana u ogolaado.
وين لو قطرت ما كرة سدر الأغلاضو قدومية هاي الله هاي كل كله حسبك قدوميها حسبك ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرّ وحى وبلابي سفر ودلك الدبدي سوكو قال بحنا يسقو تاجر يال كله أخذني حسبك يسودني حزبي قوّدني وحوسوتشي تندها شعب كسومالي لان يدو سياسيين أقوياها نيهال دور كل الدول يكسو بيرن حليه كل الدول حزبي قوّدني وحكو بير سياسيين ووين يبلشوا النوعيدة كل الدول وسيابة كل الدول حزبي قاسي وقصو قيم نقضي جرب بلارن وهو جامين يوسير كي وسارد مدحتو يده حلي قاسي حرس على حاج حسن أي حزبي قوّدني كسو بير وحنا قيم كها سياسيين كل الدول أو كتشرو قدوميها بارلمان كسومالي لان حاتن يسودو كل وسير كي هري وسارة دهرمها دبده سومالي لان محمد بيح يونس سياسيين تان كميت كها حلي قام مري ورق عروسو مشرحين تي مركا أنو ودني وحوي هجان كها كميت هاين يركلو ميسان لرهن تي هذا ميسان بدن وحن إسلاه يسبدل أهل الحاد لبيك قيب قاتين وحسبك ليلة تري وحقا قرن مضي موقالك إيو وحوي الدقانة كل سوشيت كذا إيو عدك إيو انطبع كقيب قاتي أقول إيو أود إيو عدي عدود بقليبان فليا مركا حسبك وحن إسلاه وحي وحسوه قارسين مالفي عن وحسوه ريس الدورشة كلي ومركا نهت مدحتين مضى ودورشة مهم وهدامان حسبي يضى وضبلي حاد نواه أهداف اللهم كي حسبك ودني وحوكوه بيسن يهي بهوين تاقيرو كردوان كهي ستوغو ولاد الدالكا إيا شعبك سومالي لان حسبك ودني وحو دور لحاله كاقاتي وعي قلين تدور شدا إيا كارقاد شدا قدوميها حسبك ودني ودني عبد الرحمن عرو أيا سفر كيعان كهي سموضي وقبحي ديقانة الدالكا سوحو تشي ديوان قلينتا يقبسو مدى دورة شادا جدول كولو لها دورة شادا إلا بكون تدوميو تبانايا لدي تشيي حسبيقا وداني وحو فقارا ياشا مركا لكو صوبان لغي عدو تاقيرو أو باحد دينا لقارين كرين doorashada ayaa loo dareeray bishii November sanadkii 2017 waxaana ku tartamayay xisbiyada wadani UCID iyo kulmiye xisbiga wadani wuxuu doorashada ka muujiyay guul taariikhi ah iyadoo 400% in ka badan uu ku guuleystay tartankan ka galay kaalinta labaad waa laga yimi doorashada wadanina wuxuu si milgaleh u aqbalay natiijada doorashada inkasta oo tabashooyin badan u tirsanayay gulbu gaari weyn oo xisbi daayir oo usbaa oo aan doorasho hore gelin oo keeno number tiraba badan oo xisbi ka horeeyay mid kale kulmiyan kamid ah muukeenin xilligi kulmiye oo usbaa fartan iyo goob muukeenin sodon iyo siyaadan filay hadaan qaldanayn inay ahayd 37 maqaan meelaha san filay inay ahayd marka xisbigu de guul weyn bay ahayd inuu halkaas soo gaaro nambarka soo gaaro inkastoo aanu kuraasti kursiga marka uu tartamay ku guuleysan marka la eego xaq dhinac kale wuxuu ku talaafsaday inuu deegaanadii kulmiye oo ahaa beeska inuu kaga wadaadkaado oo haday tahay ka soo bilow tartii gobol ee uu hoggaamin jiray kulmiye waqti dheer aan waligi laga qaadin saddex kamid ah uu ka qaaday Hargeysa iyo saddex kale uu ka qaaday marka wuxuu ku guuleystay inuu saddexdi kalaba ka qaado ku guuleysto ee way jirtay iyada lafteedu xad gudbiyo doorashada oo aan tirinay oo boqolaal aan xataa tiro yar ahayn oo waxan ay gaaladu yiraahdaan irregularities ama ku xad gudbiyo doorashada iyo dhacdooyin ka qaldan ka dhacaya oo aad u badnaa markii mararka qaar ku lagu dhaweeyay inay gaaray inta dhacday baalinta doorashada waxad hirgeliyay xisbigu inuu isagoo shan sanado jira ama waxba ka dhinaayeen halka inuu ka gaaro doorashadaasi waa barnaamijka xisbiga oo dadka Soomaaliland yar iyo weynba ay u arkayeen inuu ka turjumayo danahooga horumarineed ama dhaqaalaha ama siyaasadaha ahaato
أنا ما أريد بقول شهادته برلامس كحس بجوا أركان إني وحي أي تبيين أي هيكسينين ويدوت ويل بحني مكان ما حسيت هور ما بيها شو ما حوالها هذا قط ما بيرها له هذا ما بقال له شو هم بيجي لي هين تطو هلاي بيجي لي هين حس بجوا حيو شو تكلي سي إنه دورة شدي 17 كي كوني تدوري طبعاً كي إنه قارو يسقوا عصب ولا بده حس بيها كله بكور هين دور شوي سو كله إنه هل كه قارو himilooyinkii xisbiga dadka ayaa dareenkooda wax muujiyeen inay arkeen xisbigu inuu ka turjumayo meel la gaarsiin karo waxyaalaha dadku u socdaan ee horumarinta dhaqaalaha dalka iyo bulshada arimaha bulshada ee xulba waxa loo jeestay doorashooyin kale oo markana kuwa deegaanka iyo wakiilada oo is saaran ka hor doorashada sanadkii 2018 wadani wuxuu dalbaday in la kala diro commissionkii doorashooyinka waani ku qabin wax kalsoonia maadaama wax istaba marin lagu eedeeyay commission cusub ayaa la sameeyay balse markale ayay xukuumadu qaaday talaabo muran dhalisay oo xubno xisbiyada ka tirsanaa loogu daray commissionka khilaafka ayaa cirka isku shareeray iyadoo 17ka bishii November sanadkii 2019 uu gudoomiyaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ugu baaqay taageerayaashu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga isla habeenimadii xukuumadu waxay xidhay xogayaha guud iyo afayeenka xisbiga si loo handado isu soo baxa wadani khilaafka oo muddo soo jiitamayay kadib waxa laga heshiiyay muranka jiray dadaalada xalinta waxa uu dubdhexaad u ahaa tanaasulka gudoomiyaha xisbiga wadani Dr. Ciro iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka sheena waxa soo dhaweynaya markay nu baarlamaanka gacanta ku qabanay baarlamaanku waa halkii beligii dawladdi riyaala laga riday markii shirku doogay laga qaaday sheena waxay ku xidhan tahay sidee lagu hanano labada xisbiga mucaarad ku ay shirku doogay oo hantaan oo inuu Cabdirazaaq isla garab taagno inuu ku soo saaro inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada xisbiga wadani wuxuu isu diyaarinayaa inuu hanto shir gudoonka baarlamaanka iyo maayirada magaalooyinka ka hor doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada dadaal xoogan ayuu xisbigu ka galay arrintan haday noqoto kala xulista xildhibaanada hanashada codadka shacabka iyo taageerada guud marka waxaanu ka soo bilownay anagu degmooyinka iyo gobollada baan ku soo bilownay marka hore waxaanu sameynay shuruudii iyo documentation-kii oo qolada commission-ku ay nagu amaantay ilaalin xisbiga ugu documents fiican iyo abaabul fiican baa tihiin marka talada waxa ka soo bilaabantay deegaanada ka soo bilaabantay waxaanu inbaar gareynay gudoomiyaasha xisbiga gobollada oo iyana si inbaar gareeyay kuwii degmooyinka marka halkaas anaga sarun bay noogu soo baxday sare noogu timi waxa kaloo sameynay hawl maalmeed joogta ah oo aan qorsheynay kama jarta sameeyay maalin walba wax la qabanayo maalin walba hawsha la qabanayo marka audit baan sameyn jiray maxay noo hirgalay maxay noo hirgelin halkeen ka gaabinay markaas ay hawshu noogu socotay xulidana waxa ka soo bilaabantay deegaamada imaana yeedan dadka imaana yeedin waxaanu riday chance la siiyay dadka niman dhalinyaro oo wanaagsan baa soo baxay kumaana wada guuleysan ragana doonaynay warag badan baan noo soo bixi waayay wada waa tartan criteria-di aan dejinay procedures-kii ay xildhibaanadu marayeen waxyaabahaas oo dhan baa runtii qayb ka ahaa in dad xul ah tartami karaaya oo ka iibsamay shacabka Soomaaliland la soo saaro taa ugu muhiimsanaa ahayd dadkii khibradii aqoonta fiican lahaa ee guddida ku jiray iyo gudoomiyaha oo runtii mustanbeed u ahaa oo talada mar walba laguna noqonayay isagana khibradiisi iyo aqoontiisi iyo procedures-kii la dejiyay intaasoo la isku daraaya waxay ka turjumeen in murashaxiin u qalmay inay ka gadmaan shacabweynaha Soomaaliland sababeena markii dambe xisbiga ugu quraasada badnaa golaha wakiilada noqday xisbiga wadani wuxuu ku guuleystay shir gudoonka golaha wakiilada iyadoo ay xulafa ama isbahaysi siyaasadeed wada galeen xisbiga UCID kuraasta ugu badan ee golaha wakiilada
ee baarlamaanka Soomaaliland ayuu ku guuleystay xisbiga Wadani isagoo labada xisbi ee kalaba ka kuraas badnaa. Dhanka kale wuxuu xisbiga Wadani hantiyay badi maayirada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland. Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 93, xildhibaan Cabdisaaqna waxa helay 24, gudoomiyenimadii golaha wakiilada waxa ku guuleystay Cabdi. Waxa kale oo ku guuleysanay intaan doorashada la gelinba in labada xisbi mucaarad ay wax isku sii ogaadaan, in wax la isku sii ogaado, la is aamino, oo markaa si aan ula wareegi lahayn guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigoonadooda siiba magaalooyinka waaweyn. Markaa taasina waxay sababtay oo keentay is-aaminkii labada xisbiga mucaaradku ay is-aamineen. Xisbina aan la odhan, yacnii loo yeedhin xisbina, cudumaanaan yeedhin, isaguna noogu yeedhin, waan wada tashanay, tala midaysan ayaana ku timi oona lagu guuleystay. xagga baarlamaanka markaad eegto, kulmiyee doorka koowaad wuxuu helay 84 xildhibaan, Wadani wuxuu helay 10. Marka waxaad mar walba waxaas leeyahay koritaanku korayay Wadani uu ka sarreeyey kulmiyii kore, taana wada kubalkayma deegaankana waa ka warqabtaanoo istaraatiijiyad hore marka lahayn inaanu taargetkii uu yahay inaanu xantino dhammaan deegaanada jamhuuriyadda Soomaaliland, isba haysugu dhammaan gobolka saaxil booye maanta gacanta ku haya 4 meyar oo Wadaniya iyo 1 meyar oo ceed. Marka waxaas leeyahay kuraasyadii ugu badnayd danta golaha wakiilada waxay helay Wadani. Deegaanka marka la eegana oo ku jirta dee caasimadu kuraasyadii ugu badnayd waxa helay xisbiga Wadani. Taasi waxay tusaysaa uun in weli kalsooni shacbigu ku qabo Wadani. Waxaanu kaga guuleysanay inaanu hogaamino baarlamaanka iyo deegaanka oo aanu nambar fiican ku hogaamino, oo aanu runtii 6 gobol ee waaweynaa markii labaad ku guuleysano waxa weeye meeyaradii 5 ka mid ah oo aanu annaga iyo cid ka kaashanay. Markii dambe speakerkii ku guuleysanay ama guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan isleeyahay runtii xisbiga Wadani waxa uu muujiyey kaalin adag oo uu u muujiyey inuu yahay xisbigii wax bedelayay, xisbigii bediilka ahaa ama u taagnaa inuu bedelo xisbiga talada haya oo ay noqoto option ama doorasho labaad oo dadku ay dooran karaan oo aamini karaan. Wuxuu muujiyey karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo laxaad ba uu muujiyey. shan iyo tobanka bishii Noofembar ee sanadka 2020 xisbiga Wadani wuxuu yeeshay shirweynaha labaad ee xisbiga, kaasoo lagu doortay hoggaan cusub. Cabdiqaadir Jido oo ah odayga nustambeedka ee xisbiga, horena uu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga, ayaa ka hor bilowga shirka ka tanaasulay inuu u tartamo guddoomiyaha xisbiga. marka anigu duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartanka loogu jiro guddoomiyaha ka qayb gelin oo aanan tartamin, sababo aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Soomaaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummaddu dhammi kusoo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayay. guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu isaguna ka tanaasulay inuu u tartamo jagada guddoomiyaha isagoo ka hadlay shirweynaha labaad ee xisbiga. waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani hortiisa kaga dhawaaqayaa. kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Wadani.
ayahay taariikh cusub isagoo Dr. Ciiro noqday gudoomiyihii ugu horeeyay ee xilkan ka tanaasulay isagoon madaxweyne noqon ergada shirka ka soo qayb gashay waxay gudoomiyaha xisbiga u doorteen Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hore u ahaa hoggaamiyaha xisbiga waxa u codeeyay inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan noqdo gudoomiyaha xisbiga shan sano ee soo socota kun laba boqol iyo shan iyo labaatan sidaas aanu ku noqday gudoomiye waxaa sidoo kale la doortay lix gudoomiye ku xigeen oo xisbigu u yeelanayo xogayaha guud ee xisbiga iyo ku xigeenkiisa iyadoo la beddelay qaab dhismeedka xisbiga xisbiga wadani oo haatan u dabaaldegaya sanad guuradiisii tobnaad waa xilli uu guulo waaweyn ka gaaray doorashooyinkii ugu dambeeyay ee somaliland ka qabsoomay ee golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada isagoo kaashanaya xisbigii mucaaradka ahaa ee ucud haatanna wuxuu u diyaar garoobayaa doorashada madaxtooyada oo rajo weyn uu ka qabo in guulo kale uu ka gaaro doorashooyinka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inuu ku guuleysan doono xisbiga wadani ee muuqaalkii iyo sansaankeedina uu muuqdaa dalka oo dhan bay ka muuqataa ee dowladdii ay filayay way arkaan halkay joogto iyo muuqaalkeeda way arkaan marka waxaan dee isha macallin ah tobankaa sannaba xisbigu wuxuu sameynayay horumar runtii joogtaa horumarka waxaa laga eegaa shalay maanta ma ka fiican tahay marka runtii marka deegto xisbigu saddex doorasho ayuu galay doorashadii koowaad ee golaha deegaanka ee ururada ay ku soo baxayeen waa guuleystay doorashadii labaad ee madaxtooyada oo runtii xisbigu ahay doorashadii koowaad ee si weyn u galo runtii guul weyn buu xisbigu ka gaadhay isagoo labada xisbi ee kaleba muddadu jiray oo da'diisu ay aad iyo aad uga yarayd marka doorashadii dambe ee golaha wakiilada iyo deegaankana xisbigu isagaa wanka galay oo dee maanta saad muuqataa afar meeyeer shir guddoonkii taradii ugu badnayd ee golaha inuu yahay xisbiga ugu weyn maanta ka jirta marka runtii dee wuxuu ka yimi xisbiga ugu yar ee ugu cusub dabadeetana dhexda soo galay haddana hogaaminaya iminkana ah xisbiga loo rajaynayo haddii la yidhaahdo labada kun iyo labaatanka laba iyo labaatanka inuu ku guuleysto doorashada madaxtooyada haddii la yidhaahdo insha allah dadka markhaatiga markhaatigay kaceen dadku way yidhaaheen xisbigani wadani waa kaan suganno inuu dalka hogaamiyo taasoo dee ku dhaldhaliil bay muujinaysaa ay xisbiga xaakimkaan ay dhaliilayaan xisbiga wadanina ay rajo ka qabaan ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa doorashooyinka soo socda inuu muujiyo xisbiga oo ku guuleysto dadkuna ay helaan waxa ay ka tabayeen xisbiga waxay ka rajaynayeen annaguna madax ahaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan kalsoonida dadka ananaan niyad jabinine xukunka markaan qabanno inuu dadku iyo dalkuba horumar la taaban karo inaan gaarsiin doono insha allah somaliland waxay u baahan tahay maanta falkin cusub waxay u baahan tahay dhaqaalaha wax laga qabto waxay u baahan tahay cabashooyinka dadka ee isbiirsaday in wax laga qabto waxay u baahan tahay kutumashada xuquuqda dadka iyo muwaadiniinta in wax laga qabto waxay u baahan tahay halkay maanta joogto in laga sii dhaqaajiyo meel ka wanaagsan la geeyo intaasina waxay u baahan tahay hoggaan cusub oo bedelaka maanta jooga arrimahana wax ka qabta marka shacabiga somaliland waxaan ugu baaqayaa un kalsoonidii aad siiseen xisbiga wadani doorashadii ugu dambeysay isku sidkanay wuxuu diyaar u yahay xisbiguna isbedelkaa doonaysaan inuu curiyo hadday tahay cadaalad hadday tahay sinaan hadday tahay somaliland loo siman yahay marka waxaan ugu baaqayaa xisbigu diyaar buu yahay inuu ballanqaadyadii uu idiin qaaday ina fuliyo waxaan rajaynayaa anugu baaqayaana inuu codkooda siiya maantooda